الله وبركاته ضوض يا الحلنتو عن ونكسن دمانتي نكون سود هذا برامج قارة أو كسابسنا وريس قارة أو أن الله يرني وزير وزارة الدولستة إياه وذا جمهورية تملان علي محمد ورين عديه أو أن تعلها إن وزير كحق وريسنا الرمك سابسنا إن هولو جدي كنت جيتس دقالة أو مدحونا جمهورية تملان ومقعب دوان إياه دقالة كحنتو dalka loogu talagalay oo kamid ah wasiirku inaan ka xogoreysano kulka hore bal wasiirku kulka hore waxaan jecelahay inaad noogu xogoranto gudidiinii gudigiska ahayd qadaal kordhinta loo xilsaaray hawlihiina halka idin marayaan bismillaahir rahmaanir rahiim waad goobnaa sidii marlabaadka waxa weeyaan hawsha siyaasadda madaxweynuhu wuxuu magacaabay gudi dib u habeyn iyo hagaajin xagga dhaqaalaha ah oo ilaa dhowrito wasiirka kooban hawshaani wakiil mudabaan wadnay الحمد لله رب العالمين ميل ونكسب إنه مريسا سيد الله سعطان عالم كتقال حمينا كل عادية بربر كل عادي أيام في نسامين أيه مركا وحنا نكرا إنه وين كسي دكتور ودور إنت يعني مريك كيد كنا قط أيه إنه وسي أدرس نواي وسي أجان وجود جدا لساري سي أريد ما حتى قالها لو إلى اليوم وحنا وقفت وحنا وبدت رنتي تلكي ندوالكتي إنه مدة دير بني مكيبي بكسوي شري حق عن شرور رنتين وآد وما خبيسنين ووح لقيا ميلا بدن وآن وحب لقيا قادم وميلا عن شرور كوة جوين عاي تهي واجري سيدا أوجيد محو هاي إن واحد عيو وو سيدا لكي دقالو ييشو وحي اللو روريو وليسكو هاقا جيو وميلا عن عشور تلقيا قادم وماي وحب لقيا قادم dad badan ee sixirada waxa fasiray ba jiro yidi waxba la korinayo iyo canshuuri ba waxaas waxba kaban jiraan wax weeyaan canshuura baaqay jiray sidii loo habeyn lahaa ee loo soo ururin lahaa waxaan inuu runtii dib u ognaado caalamka ay maanta ku noolahay ay ku nafaanaa dowlad waliba waxay wax ku tahay ama ay diin ku leedahay ama ay bulshadeedaba wax ku tartaa waxa weeyaan marka dhaqaale iyo canshuurta si wanaagsan loo ururiyo geedid weeraha laftiisu ay fahmaan oo ay gartaan cashuurtan la ururinayaa inay tahay dantood waayo waxa wax lagu qabanayaa ee dowladuhu wax ku sameeya ee horumarka lagu gaana ee dowladaha lagu majeeranaya maxaa wax lagu qaban waayo waa intan la qabtaa waa intan la qabtaa waxa weeyaan haddii ay dhacdo beri baan qolo ku maamaa inin baa yacni berigii nabadgelyada wax la sameynayo la soo dhaweynayo ayaa qolo reer Soomaaliyeedaba aad isu yar geejisay marka waxay ka cabanayeen cadaalada dagaalkiina way wadaan oo xabadiina way hidayeen war maxaa dhacay cadaalada reer dowlad horta ay ina dejiyo xabadii naga joojiyo dabeedna markaa aynu cadaaladii sidii aynu ku dhammaystiraan wadno laakiin haddaad intaad waqsigii lagu hadlayay aad qufulato oo aad tiraa cadaaladu maqsigeeda ku jirtaa inoo oo inaga daarsato ka dabada tubane waxa weeyaan dhaqaalaha wanaagsan iyo horumarku wuxuu ku jiraa markayna wax uu sanno oo dhaqaalihiina aynu kucunana cashuurta bixinno ayaa horumarkii la helay oo dowlad wax qaban karaysa way dowladdu meesha wax qaban karaa waa qofkan muwaadinkaa waxaa laga qaadayo ayunbaa la ururiyaa la xafidaa dabeedna la odorosaa la qaybiyaa dabeedna loo qaybiyaa muxuu ahay hadday tahay caafimaad hadday tahay waxbarasho hadday tahay difaac hadday tahay bulshada wixii loo qaban lahaa dabeedna waxaasoo haddii ay yaraadaan oo wixii bulshada ay bixinayaan yaraadaan ama la bixinba waayo oo lala dhunto oo markii inanka canshuurta guriga kaa doonaya aad tirahdo war maxaa lagu leeyay 500 oo kun warada 500 la qaado afarta kaleeniga iida de waxa weeye wadankaaga waxa maatay adiga iyo inankii waa ku qayilay wixii taasuna waxay keenaysaa inaan meeshii adigu aad dib u dhacdo oo nabadgelyadaada ay noqon weydo wax la adkeeyo oo cidda aad khiyaamaynaysa ay noqoto naftaadi marka broorti in loo fahmo runtii waa inay la fahmeen nimankii aanu saaragnay aanu ku tuumeynay meelaha ay ku yar xabsaantay oo ay canshuurtu way inay la fahmeen oo saasay inay la fahmeen inaan canshuur la'aan ciidana waxba wada karin si wanaagsanna waan u wadnaa inka dhawaana waa soo gabagabaynaynaa waxaa inala qaateen in wixii loo ogol yahay oo ay diyaar u yihiin hase yeeshee soomaali waxay tahay ammaano kugu raadtay iyo daabaa la fulay marka hadda niman aan hore canshuur badan iyo waxa oo dabeedna way yar adkaato adigu sidii loo khafiifin lahaa ee dabeedna marka hore marba wax loo waxayn lahaa ee isu ay u qaadan lahaa oo ay baa mushtariga ahaa si wanaagsan bay noola qaateen meel wanaagsanna way maraysaa
waxaan runtii dadka reer Soomaaliland ku jawaabinaya canshuurta waxa weeyaan waa sharafta dalka iyo waxqabadka ummadda loo qabnay. Marka inaan dadkeenna aanay waxay ku bakhaylin ee ay si wanaagsan u bixiyaan oo nin walba iska xil saaro. Dadka ninka ugu sharafta badan adduunyada waxa loo yaqaana waa canshuur bixiya, kaasay sharafta ku jirta. Waayo dawana naftiisa iyo dalkiisaba wax taraya. Wasi waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaa jira meelaha imiga aad carabka ku dhaqato kale meelahaas la taabateen inaanay cashuurtu ay ku baaqato, aanay cashuurtu sidii la rabay aanay uga soo bixin, inaad bal noo yara tiimsan meelaha ay ka mid yihiin. Sababta waxaa jira hadalhayn suuqa ku jirta oo dee amba mucaaradka idinku dhalayla amba suuqa kaleba laga keenay oo odhanaya xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta ayaa cashuur la saaraya. Marka meelaha cashuurta ku baaqatay isla taabateen bal iyaga noo taabo in qolooyinka wax la saarayana yeen kala noosha. Marka xawaaladaha iyo isgaarsiinta dee waa meelaha cashuurta ku waajibta. Hase yeeshee meelaha hadalka laga keenay dacaayadda waxaa ka mid ahaa in qofkan masalan boqolka dollar loo soo diray biilka, in la shaaciyey dowladdu boqolkiiba labaatan ayay ka qaadasa ninkii halkeedii isu tageysaa juliyo. Taa waxaan leenahay wax alle wax ka jira ma jiraan. Bulshada waaguna dhaqaalada sidu yahay, ninka boqolka shilin laba dollar loo soo diray wax alle wax dowladdu ka doonaysaa ma jirto. Hase yeeshee habkii kale ee canshuur loo qaadi lahaa mooyaane taa la faafiyey runtii la sheegay in ay dowladdu ay qofka ku qabsanayso boqolka dollar wax alle wax ka jira ma jiraan. Waxaase caalamka ka jira oo aan ognahay qofka cabaya koobka shaaha Mareykan ama Yurub, marka qiimihii loo qoro shaahu ahaa ama koob kafeega ahaa waxaa ku hoos qoray waxa VAT wax la yidhaahdo, value added tax la yidhaahdo. Oo marka miisaanka maxay ahayd intaa shaaha gartay intaa ku hoos qoran, macnaheedu waxa weeye waa canshuur. Canshuure maxaa tahay? Waxa weeye koobka shaahad cabtay dalkaaguna ha kula cabee maxaad ugu daraysaa. Dibadna qofka Mareykan ama Yurub jooga markuu shaahiisa cabada wuxuu ku darayaa in kaloo uu shubo hadaba yadoo sanaatii, laakiin intaasoo milyuun qof baa maalintii sanaatida cabayso dibadna taasaa waxay noqonaysaa lacag fara badan oo dalka iyo dadka wax loogu qabto oo ummadaha kale ay muxuu ahay horumarka ku gaadheen. Waxaana jira dee wadamo inala mid oo Yurub oo aan aynaan kaba dad badnayn oo dhaqaalahoodu iska marayo oo sideena macdano fara badan iyo waxyaaba badan qaar doofaarka dhaqdaan waxa keliyahee ay wax keena waxay waa canshuurta. Waxaa laga yaabaa ninka reer Yurub ee qaata 3,000 ee dollar in ilaa 800 oo dollar la yidhaahdo waa canshuur. Waxa ugu qoran bay masjidka 3,000 lacagtuu qaadanayna waa 2,200 in alle intaa kale oo dhan waxaa looga qaadaya canshuur. Noo sheegi kartaa ayaad isla gartay inaad loo ogolaaday inay waxbixiyaan? Baaha waxa ka mid ah isgaarsiinta oo markaan isla garanay wax weyn bixin jiray, laakiin wax aad u yar bay ahayd. Marka in la kordhiyo oo kor loo qaado, marka imika halkii la dhigi lahaaba sesinkeedin kuway. Dhinaca kale waxaa jirta eedeymo xukuumadda lagu dhaliilo oo odhanaysa lacagta dakhliga dalka soo gala musuqmaasuq ku baxa iyo meelii la rabay oo kale ma isticmaalo oono sidii loogu talagalay lacagtaasi uma xiroto ee meelo dhexaya ku kala halowda. Arrintan musuqmaasuqa markaa sidii loo xakamayn lahaa, inkastoo xeerkii musuqmaasuqa madaxweynta yahay oo beri hore la baskareeyey, haddana mayna arag weli cid hanti xatooyo hanti dadweyne lagu qaaday oo cabsi lala qaaday. Marka laga reebo goladii dowladdu soo gabriyey oo iska arrintooda iska hoosta iska fulay oo aan ahayn dee dakhligii dhexeeya dalka soo galaya aan ahayn. Marka arrinta musuqmaasuqa sidii loo xakamayn lahaa marka horta runtii waxyaabaha ay u baahan in dib loo eego waxaa ka mid ah dalbeen inta dowladaha caalamku leeyihiinbaa ciidankii amniga m leenahay, kii difaaca qaranka m leenahay, kii caafimaadka m leenahay, kii waxbarashada m leenahay, kii maxkamadaha m leenahay, bulshadu wixii ay u baahnayd oo dhan bay m leenahay. Waxaa haddaba la yaaba marka yacni meelaha aan jeclay in dib loo eego waxaa ka mid ah marka dhaqaalaha intaa aynu ku maamuleen oo aragnay waddankeena weliba lagu majeerto wadamada ugu degan ee ugu xasiloon oo dee taa ay sura ay u baahan tahay effort iyo dhaqaale. Markaynu wax 30 million iyo 40 million oo dollar aynu wareejinayno oo kuwa wareejiya aan ka mid nahay anagu waxaan la yaabaa musuqmaasuqan la sheegaya horta dee lacagtani waxbaa la guranayaa meeshay matala is dhalaysa garan maayo ma meelka horta dee wixii oo wax talasbaarna waa intan golaheenu ku ansixiyo wey.
marka anigu waxaan qabtaa baaxadda hawsha aynu hayno iyo lacagta aynu ina soo gashay cashuurta aynu u qaadna inay wax kala fog yihiin. Marka anigu halkaa waxaan qabaa de waa laga yaabaa nin meel cashuur joogo inuu maxaliya nin boqol shilin iyo wax ku waa laga yaaba de tuug waa dhici karaa, laakiin anigu ma arko runtii wax maanta aynu badanoo isku canaana inay meeshan taallo. Waxaan laga qiyaas qaataa waxa weeye dili qofna mooga wixii la xadayay waxaan la hayo waxa u dhigma ma la qabta mise lama qabto. Bal markaa sudanka maalmata joraanladiina waxaan ku arkay olo ananay samayso u yidhi bajetka Somaliland iyo ka Mareykanka iska rabiya waxay dhahaan lix minut buu Mareykan ku shaqeeya six minutes intay inagu aanu sanadii ku shaqeyn. Markaa nimanka iyaga inta rag si lix minut kushaqeya nimanka sanad u beeqaaniyay waxay markhaati fur dadkan idin dhaliilay oo kale oo ay ka mid tihiin aqooyahanka qaar ka mid a siyaasiyiinta asxaabta mucaaradka iyo arrimahaasi waxay markhaati fur oo kale daliil usoo qaadanayaan marka xukuumadda adigu aad ka tirsan tahay muddadii ay jirtay lix sano ku dhawaad ama toddoba sano oo waxay qidhmayihiin xilka haysay sanad keliya golaha wakiilada lama keenin xisaab xirkii miisaaniyadii la baaskariyey laba kun iyo kow laba kun iyo saddex laba kun iyo laba laba kun intaasoo dhan xisaab xirka lamakeenin. Sanad walbana marka miisaaniyadda la baaskareeyo waa intay sanadka ku xiga xisaab xirkeedii siday u baxday iyo sidii loo baaskareeyey iyo inuu hadha soo hadhay iyo inay dee dhimantay la kala ogaado. Markaa xisaab xir ilaa inba xukuumaddiinu may keenin golaha wakiilada. Marka arrintaasi miyaanay u markhaati fureen dee ama musuqmaasuqa sidiina jira aanay caddaynayn si anigu horta dee dowladda ka mid baana waa xoogaal baanay xisaab xirka xisaab kasta oo miisaaniyadda ku qoran oo miisaaniyadda kusoo baxda foocher iyo warqad baa u saara xisaabiyaha guuda waxa xaq lagu leeyahay in intaasoo dhan diiwaan geliyo stargaray taasna waa dhacda. Waxaan ogahay xisaab xir kasta ina sameeyo hadda waxaa jirta is afgaran waa wasaaradda maaliyadda iyo dhexmaray iyo golaha oo nidaam yaro aad mooddo isku tuurtur oo qolaba qolada kala balinaan dee aanay isjeedin. Marka xurgufalkaasi way jirtaa laakiin wax la qariyo oo dee dhici karaya waxaan waa dowlad baata waa la jooga bari waa markaa waxaan udina hayaagan waa lagama maarma nina inuu ceeb ka tago ma jecla. Marka waxay wixi weeyaalaan waa la haya laakiin habkii wax laysu weydiinaya waad moodaa inuu labada yada gole waxoogaa muddooyin dhexe uu ka yara guracnaaday oo xariku laga yar taagtaagmay oo qolo waliba ay sharci dabada gelisay. Marka intaa xurgufta yar laga tago waan u malaynaya imika sanadkan inay iskaba dhammaatay way jirtaa waa la sameeyaa waana khasab dee ninka meesha fadhiya wax kale uma fadhi xisaabtiin xire laga doonaya marka xisaab ugu yaalaan. Markaa sidii labadii qolobal isugu gudbin lahaaye dhowr goorna way ka wada hadleen waana isla fahmay sanadkana waxaan u malaynayaa in loo gudbiyay waan filayaa. Markaa arrintaas waxa weeye dee beri hore oo waqtiyo hore anigu waan dowladaha ka mid ahaado inaan riyaalna xataa aan joogin aanaan waxba qorisin way jirta oo waqtiyadii dagaalada sokeeyay mashaakil wey dalka waaw yaryar marka runtii in bruufman wanaagsan ayaynu intaa kusoo jiray. Wixii dee la arkay inaanay dhammaystirmen waa in la dhammaystiraa waa khasas wasir intaynaan ka bixin arrimaha maaliyadda amba dhaqaale kobcinta waxaa jirtay gobolka togdheer ee Somaliland magaalada Burco iyo akabaabigeeda in loogu talagalay sanadkan iyo sanadkii horeba miisaaniyadda qaranka loogu daray lacag la doonayo in lagaga bedelo lacagta dibaarta ee hore welina may dhicin. Dabcan sanad miisaaniyadkiina waxaan joognay Oktoobar oo dee miisaaniyaddiiba waqtigeeda waa dhamaadasa ila muruqato hadalhayn kalena way jirtaa odhanaysa qasnadii dowladdu way haawinaysaayo dowladda lacag ma hayso. Marka bal waxaad sheegtaa sababta ay uga bedeli weydeen gobolka togdheer lacagtii gimbaarta ahayd laba sanadood oo miisaaniyadda qaranka ay jirta kaa warkii ugu dambeeyey runtii aan ka maqlay statement ku dambeeyey wasiirka maaliyadda bixiyey bishii ay ahayd garan maayo ma Oktoobar ba ma garanayo bishii September ay tahay wuxuu caddeeyey in bil uu markaa magacaabo weliba sanadka gudihiisa ah in laga bedelayo ayuu statementka u dambeeyey bixiyey wasiirka maaliyaddaasi marka waa la sugayaa in loo sugayaa sanadka intaan u dhammaan in laga bedelo waay wasiir waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo arrimaha wasaaraddan adigu aad u xilsaaran tahay wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka waxaa jirtay shirkad la odhan jiray kaw oo aad wada shaqayn kari weydeen oo aad dalka ka masaafirsay adigu dabcan in muddo aana ka maqnay waxaan ugu maqalaa shirkaddii heshiis cusubi oo wada shaqayn baa idin dhex martay oo dibba usoo noqday bal marka arrintaasi noo faahfaahay halkii runtii arrintaasi way jirto nimanka waan isqabanay markii hore dabeedna hawshii idhagista dayuuradaha hawada Soomaaliland annaga la wareegnay markii horena qoradan waxa u dhiibtay qorada UNDP da United Nations ka u dhiibay dabeedna qoladaasaana dhex gashay
annagu markaa wixii aanu dee tabanaynay baanu sheegnay markaa iminka waxay naga codsadeen qolada u n d b in lanagala hadashiiyo maadaama iyaguna ay wakiil uga ahaayeen u n d b da dabeedna waxaanu ku ballanay inaan isugu nimaadno bashiir muxuu ahaay nairobi iyo waxaana magacaabeen laba guddi oo mid odhidah iyo mid evaluation teama oo wax qiimeeya dabeedna inaanu dabeedna ka wada hadlo wixii aan xuquuq u leenahayna annaga u n d b da iyo qoladaas aanu ka wada hadalo dabeedna markii aanu isafgarano aanu si wanaagsan ku wada shaqeyno laakiin waa la garabsaday markaa shirkadii hay-addu way bilowday o reer shaqadii oo hay-addu waxaan ku socday nimankii shaqaalaha ee somalilanda iska oo intii aada u cawday waan ku socelnay shaqada iyagana intii imika arrintanu ay socoto waay meeshii dee baadis baa lagu samaynayaa markaa in iyaguna dee goob jooga hada goy jooga ayaa laga maarmaan ah markaa dabeedna nairobi aan ku wada hadlaynaa qoladaasaana arrinka iyagii wada oona dhexdhexaa qolada lacagta inta badan haddoo qoladan iyo fulinta mooyaan adugu markii aanu meesha hoosii galay deruudka meeshii wixii halkaa inala gashay waxay noqotay u n d b da marka u n d b da marka ayaa waxaan loo hadaynaa somalilan iyo somaliyan loogu kala qaynaya marka muddadii lacagtii ay qaban jireen lacagtii nagaga maqnayd way garowsadeen inay waxay qayb waxa lo inoo soo celiyan may waxay odhid bay soo dir marka odhidkaas wuxuu soo saaray ayaa laegay way wasiir waxaa jirta oo kale aan jeclay inaan ku weydiiyo wasaaraddaada duulista hawada dabcan mar kasta oo somalilan waktiga dadka nin dibadaha joogay qorajoog dib ugu soo noqonaya cabasho fara badan bay ka muujiyaan maxaa la yidhahdaa sida loola macaamilo markay kasoo degayaan airborka waxaa jirta oo kale lacag tagastoo laga qaado oo cashuur ah oo ay inta badan ka cawdaan dad baana yidhahda lacagtaasi sitoo sida qasnida dowladda ugama wada gasho bal markaa arrimaha ka waran cabashada dadka ay sidaad wax uga qabanaysaan iyo inay jirta in kale iyo lacagta aad qaataan hadda kudhacdo lama dartiri korta wixii jira lama dartiri karo oo dadku wii dhegaysanaya marka way jiraan waxyaabo badan oo runtii aanaan iminka ka hagaajin meesha way jiraan wax badanoo ka qabanayna way jiraan marka runtii way jirtaa cabashadaasi oo xataa dabeecad ahaan dee dalkeenna markaad eegto meelaha laysugu yimaado buuq iyo hadii jira hadal badan iyo qaylo iyo waxbaa ka jira dadkeenna qurbajoogan dhul ka yimaada waa dhul lagu aamusan yahay oo kaalamaho wax qaylinayaana jiro hadalka dadku aanu taagtaagnayno marka waxyaabaha lanagu dhaliila waxaa ka mid a marka airborka la yimaado in qoladii in shaqaaluhu ay hadal badan cambasaboor halka gal oo maxaa waxyaaba aanay dadkaas u baranin marka iminka wixii kale waanu ku dhuurin waxaan marayna inaan hadalkiina iminka yarayno oo aanu la qabsanno si aanu ula qabsanno dadka dabadaha ka imanayo bal sida iyagu waxu doonayaan aanu annana u gaadhno ayaanu iminka wadnaa laakiin mushkiladihii kale ee faraa badnaa ma jiraan oo airborka waxba lagu baxado waxba laguma kala muxuu ahay dhaco waxa luma waa la helaado sidooda loogu yimaada weli cinta awalna soo leh airborkaanu shan dad kaga tagno waanu weyn lama arag laakiin waxyaabaha yaree qaylada kamidta iyo nidaamka ayaa weli aanu imika wadnaa sidii aanu hagaajinaarrinta lacagta marka ay dadku cawdaan lacagta wallaahi horta beri dhexdeed baa lagu soo rogay $30 iyo waxyaaba cankaasa wasaaradda maaliyaddaana ka qaada lacagtaasuna dee waxa weyaan lacagtan budgetka gashay ee dowladda u xarunta weyn wasiir haddii aan kula kabtamo inta badan dadku waxay dhahdeen caliga waran cadde wasaarad kasta oo loo dhiibo uu dhalaaliyaayo ubax iyo arrimo dhaldhalaalo cusub oo qurux badan oo soo jiita dadka ayuu ku sameeya dabcan intii aad joogtay wasaaradda duulista hawadana tusaale waxay noogu filan airportka magaalada hargeysa si fiican baa wejiga hore aad uu samayseen oo baarkin fiican iyo meelo qurux badan iyo meelo dee indhaha dadka sida caalamka soo jiidanaya way jiraan laakiin daliil kalaa jirto oo dee inta ilaa muddadii somaliland jirtay baa aan airborkeena laga qaban ma laha xayndaab airborkeen dabcan xooluna way iska soo galaa diyaaraddana riskigii gelin kartaa markay soo fadhiisanayso marka ma xayndaab tiri weydeen airborka intaa inaad ku samaysaan meeruntii horta qabyadu beesta lawa fara badan tahay soomaalida waxaa jira dadku wuxuu yidhahdaa roob maalo roba dhisay dibaddaanu ka bilowno waan ku saqayna marka iminka baaxinkii baanu galnay in habeenkii inaanu saraadnaa baanu galnay waxaa kaloona wadnaa inaanu muxuu ahay runweyga hagaajino waxyaabaha essentialka iminka noogu jiro qorshahana oo wax naga ballan qaaday u n d b da intii aanu qoladan ecous qabsanay waxyaabaanu ecous ku qabsanay bay kamid ahayd sababta yani iyadoo dhaqaale waay ay muddadaa dheer kahli kari waaya inay funds ku sameeyaan dabeedna waxaa naga ballan qaaday u n d b da waxaynu ujeeda
inta lagu jirno arrimaha duulista hawada waxaan jecelay wasiir inaan ku weydiiyo dalkeena dabcan lix gobol oo hore oo soomaalilana eerboodhada ku yaala magaala madaxyada goboladaas way shaqayn jireen kala beyd oo kale oo degmada gabeley oo gobolka halkiisa ka tirsan dabcan waqti way shaqayn jirtay baa jiray min daan waa xidhnay wareysi hore oo aynu mar hore isku kulanayn waxaad noo sheegtay in eerboodhkan kala beyd la howlgelin doono dhowaan oo adig iyo qolada dowladda hoose gabeley iyo arrimaha aad ku jirtaan marka waxaan jecelay bal inaan ku weydiiyo taa kala beyd halka idiin marayso iyo inta eerboodh ee dalkeena ka shaqeeya runtii way jireen mar uu shaqayn jiray eerboodh kala beyd way jirtay oo xag ammaan iyo xag waxyaaba badan baa la bilay laakiin waxa weeyaan qofka markay waxu kordhahba dee wuxuu doonayaa waxaa wax kasii siyaadaa marka runtii waxaa ugu yar adkaatay dayaaradihii ayaa halkii awal ay masalan jayga iyo waxaa ku degi jireen ayay waxay ka jeclaysteen meel oo ay sibir ah inay degaan hase yeeshee anagu wasaare dhaxaan eerboodhkaas wuxuu nagu jiraa eerboodhada qiimaha leh imika waa isbirdhowto maayarka wax ka qabtay imikana waxaanu u ballansannahay hawlihii doorashooyinkii dowladaha hoose iyo waxba yar inagan doorasho uu ku jiray oo runtii maayarkii madaamikaaba laga kaxeeyey meesha baan filayaa maayarka waxaan isla soo gaarnay inaanu anaga iyo iskaashanno qolada dowladahana waanu sheegnay in eerboodhkaas horay yihiin laakiin waxaad moodaa inay ka yar door bidayaan inay berbereyo hargeysa oo simil ah oo masalan markan ay degayaan diyaarada iyo taahirada iyo waxyaabahaas ay inta badan iyo maxiriyaan marka halkanay jecel yihiin laakiin anagu waxaanu imika wadnaa inaan u baahino dhahno eerboodhkaasuna cidii doonta way xagga bayax mushtariga iyo kililka shanaada la leenay bayax mushtariga ayuu eerboodhkaas u dhow yahdo oo runtii qiimo galu yahay marka waa eerboodh aan doonay inaan naga dayaxna hadii la yidhaahdo eerboodh kale kaburca wuu shaqeeya ergaaba way shaqeysaa berberi way shaqeysaa laascaanood baanu iyada lafteeda inta dhawaan waa qabana jecelahay ergaabaysna waxbaanu ka qabanaa anagii heer la yidhaahdo agroaction ayaa wada wadnaa oo dhaqaalaha waxa isu geenay marka way shaqeeyaan badankood way wasiir waxaan jecelahay hadaba inaan ku weydiiyo arrin maaha aynu ku dayno halka haddaynu ku dhaafno arrimaha duulista hawada waxaa kaloo jirta waxaan ku jirnaa waqti doorasho dabcan dalkeena waxaa ka bilaabmay ololihii wacyigelinta dadka lagu wacyigelinaya sia isku diiwaangelin lahaayeen marka diiwaangelintuna waxay dabada ku haysatay inay doorashadii ay dhacdo waqtigii loo qondiyay haddii allaha wadi la ogolaado marka arrinta diiwaangelinta bal waxaad naga warantaa xukuumadda siyaasadda uga dejisan hawsha diiwaangelinta iyo sida ay u qaabilayso diiwaangelintaasi isla markaana dee ugu talagelisa doorashada waqtigeed runtii waa su-aal wanaagsan weeye arrinta horta diiwaangelintu waxa weeye arrin ku jeclay inaan shacabka reer soomaalilandna u sheego waxa weeyaan arrin muhim ah oo dalkeenna qiimo weyn u leh laba arrimood labadabana qiima ugu leedahay waa mare inaynu horta tiradeenna ogaano iyo dalkeenna ummaddeenna ku noola intay tahay ta labaad waxa weeyaan waxaa la bixinayaa jinsiyaddii ayaa la bixinayaa marka qofka aan maanta qaadan waraaqaha inaan diiwaangelintaa ka qayb gelin hadhowto wuxuu noqonayaa qof beeta soobay oo markay ugu liidato dhibaato badan ay ka marto xataa inuu caddeeyo inuu somalilanda yahay marka qof wal oo reer somalilandaba waxaa ku waajiba inuu isdiiwaangeliyo oo uu qaato muxuu hayay diiwaangelintaa galo oo aan laga habsaamin oo aan la isdhiganin ayaa horta waajiba tan labaad waxa weeyaan oo runtii ay qiimo badan u leedahay doorashooyinka had iyo jeer musuqmaasuq iyo waxbaa lagu sheegaa marka si aan dalkeedna taas ugu dhicin oo aan la isboogin oo qofku aanu 10 goor ugu soo noqon oo dad aan waddanka joogin aanay footaynin oo masalan qofkiba aanu 5 qof noqonin taasuna aan hadhowta dhibaato keenin in la yaqaano masalan tuulo heblaayo imise qof baa jooga uu iska diiwaangeliyo berita foodka marka la keeno hadday 5 boqol qof laga diiwaangeliyey oo kun ka soo baxo waxa weeyaan 5 boqol baa ku noolay kun kor ma ayagii majiba ayay imanaysaa marka halkaa cid wax masuqi karaysa ma jirto marka dowladduna waxay dee mas-uul ka tahay inay nidaaminta iyo wixii deganaanshaha iyo dhibaato la-aanta keenaya inay dhiirigeliso marka ka dowlad ahaan waxaanu si weyn u dhiirigelinaa in dadku isdiiwaangeliyo oo arrintaasi xilkasnimo ah oo dadku isaga xil saaro si muxuu ahaa howlaheennaasu inoogu hagaagsanaada hadiyaa la yidhaha waa hagaag
وزير حشرتا إن ضغط أنت بدن إن كوميشن كدورشون كقرنك إن وحلو دليل إن يهين إن كوميشن إن ككرتي تلسان أما أن كرتي فربدن لين سيد كوميشن كني هراو كله أو إن دليل بعدين تبدل لو تشيليه إن طبعا وزير كمدة حكومة أدوا في تلسان تاعي جمهورية سومالان وزير كده يرد يعرف هذا أيه أيان دكتور كوي دي إن إن لم يهين كوميشن في إن كينيا ماذا حيسكو قليه قلدي دورش دي كينيا مركا إن فقط أوصى دكتور anu biro hore bii maadu ma xisbax doodahay ma aanu kay ka deeri biro hore ma kaan ku noqon maayno bii dab waxayn qorayaan waaga een way wax gaban jecel inaan ku weydiyo een xisbigaad ka tirsan tahay oo dabcan xisbiga kale shirarkoodu way qabsadeen een term kastan 5 sanoob ba mar inuu xisbigu qabsado een shirkiisii shirweynihiisii golaha dhaxad oo hoggaanka xisbiga een idinka uu mudraafo 2 sano in ka badan buu shirkiinii xisbiginu maraya shirweynii meedan qabsan musharax madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka meedan soo saaray markaan waxa uu qabsan yahay goor ma qabsan yahay waqti yar baa kale doorashadii waxa weeyaan runtii doorashadu waxa ay horteen ka horaysay doorashooyinka uu waqtiga la qabanayay kana waxa kaga balan qaaday mahdiye bilay nafsi noo jeeyay inuu shirweynaha qabanno oo la idin ku yeero asawirta iyadoo madaxweynaha iyo madaxweynaha inta aan soo saaray waa filayay waa anaga intii inuu calaamadsiiyo oo hay ay joogaan ay ku noqonayaan ayaan ku sheegi karayaa waa kuwee markaa waa madaxweynaha iyo madaxweynaha intii uu toorayna ku aan imiga jooga waa ayuu hadalhayn fara badan baa jirta oo xisbiga nan udub ku wataan imiga diirada liishaanka toos xisbigii waa asxaabta kale ayay saameen dabcan xisbiga udub ee imiga toos u saaran tahay waxaa jirta hadalhayn fara badan oo la leeyahay rag badan oo musharixiina oo madaxweynaha doonaya jagada madaxweynaha ku-xigeenka doonaya oo halkan nin la jooga jira oo soomaaliland hargeysa ku jooga dabcan wargeyska jamhuuriyadda maanta wuxuu qoray in rag siyaasiyiin aqoon-yahanno ganacsato fara badan oo qurbajooga u badan ay hodheel dubay ku yaala shir ku qabsadeen soo saareen musharax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kula tartama madaxweynaha xisbiga udub dhexdiisa ka tartama oo ka riixda ciddii kale oo markaa iyagu halkaasi ka hanta jagadaas sideed u aragtaa markaa arrimahaas horta waxa weeye deebta qof meel ka hadlay iyo dad suuqa jooga iyo nin wuxuulin suuqa deebtade waa wuxuu oranaya laakiin annaga ka xisbi ahaan wixii na soo gaadhay iyo inta imkaano u ahayna iyo waxaanu gacanta ku haynaa labadaa madaxweyne iyo madaxweyne waxay ka noosha baxay laakiin dee nin meelaha ka hadlay iyo nin suuqa hadlay iyo waxaas annaga waay wasiir waxaa jirta nidaamka dimuqraadiga aynu qaadan dabcan wuxuu odhanayaa dee waa inuu xisbiga dhexdiisa dimuqraadiyada ka jirtaayo lagu tartamaa lagu loolamaa oo hoggaanka lagu sameeyo imigana waad si calaamadaysay oo madaxweynaha madaxweynaheenga ayaan dib u dooranaabad adigoo kaleena maaya xubno kale oo wasiiro fara badan sidaa way ka dhawaajiyen markaa dimuqraadiyadii xisbigiin ma jirta miya waxa weeyaan dimuqraadiyada laftooda shin ku jiraada oo baasha oo asal imika laysku haysta oo dee imika markaad afrikadan eegto iyagoo doorashooyinkii kale oo wax walba sameeyey oo dimuqraadiyada lafteedii iyo dhaqaalihii sibitaaliisa wixiiba waxaad moodaa inay looga yar ku taagan yihiin oo runtii waxa wadataas meesha way taalaa laakiin waxa weeye inagu dal dimuqraadiyad qaatileed in la tartamo iyo in muxuu ahaayey axsaab dhexda lagu tabaano waa sharci dastuuri mana diidan waa la tartamo oo dee imika markaad afrikadan eegto iyagoo doorashooyinkii kale oo wax walba sameeyey oo dimuqraadiyada lafteedii iyo dhaqaalihii sibitaaliisa wixiiba waxaad moodaa inay looga yar ku taagan yihiin oo runtii waxa wadataas meesha way taalaa laakiin waxa weeye inagu dal dimuqraadiyad qaatileed in la tartamo iyo in muxuu ahaayey axsaabta dhexda lagu tartamaa waa sharci dastuuri mana diidan waa la tartamayaa waana jira laakiin waxa weeye dee dadku in lagu arkaa oo ahaaye marka adigu aana wax dooranayo iyo cidda aanagu mustaqbal haan aan isleeyahay waad ku aamini kartaa wax iyo adiguba ragabaynu kuu cadyahay marka haddaa anigu sheego ciddaan isleeyahay waa dooraysa daceeb maaha haddii daacidu soo baxdo oo xisbiga dhexdiisa la tartamayaana daacid loo diidaya haba yeela lakin dee nidaamkii iyo soo maraado wixii soo qadintaado shuruudaadka soo baxaado isa soo sheegaado uu xisbii ka mid yahado yidhaahdaa waxbaan doonayaado taas de waa mid lakiin waxaan kaaga warramayaa un dee inta imikaanagu hayno ilaahaygaasaan ku dhahdo qolooyin baa imani dee ma ogi way wasiir aada iyo aad anagoo marabaad kugu mahad celinayna waxaan jecelay su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo waxaa jirta arrin geeskan africa oo dhan saamaysay oo dabcan innagana dee ka mid banahay dalalka geeska africa burcad badeedan ka dilaacday xeebihii soomaaliya maraakiibtii